ayayda. Ayayda. Hooyo. Hooyo. Hooyadeed. Hooyadeed. Gabadha ay dhashay. Gabadha ay dhashay. Ninka uu qabo. Ninka uu qabo. Ninka qabo. Ma ninka qaba. Muxuu ku yahay? Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan oo aan daawada leeyahantiina. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada muuqaal kale cusub. Waxaan rajaynayaa in aad muuqaalkan dhameysan doontid. Of course, ana ku jira sawir dhameysan waayeen. Sida aragtaan maantana garabkayga waxaa fadhiya dabana only Ismaaciil asagale waaye. Ismaaciil waaye. Marka maanta muuqaal cusub ayaan idin haynaa daadoodayaal. Muuqaalka maanta waxaan faraha isla geli doonaa. Anaha waxaa la joogaa garoonka dagaalada. Waxaana fiirinayaa maanta maanta waxaa la fiirinayaa labadeena ani ninkan qofkii ku fiican markii la dhaho xagga ujooyinka ama riddleska ama xiraalayaasha xiraale ama gogaleysi ani mida huwa shantaada ma hubiina ka jawaabayo waxa waa shanteeda hadaa si walba u fikirtid runtaa fiican maogtahay kuwa qaarkood waxay sidahay ninkan uu kala tuuri karaa laakiin mid fudud oo kuwii ugu jadan kudii aa meelaha fadhi fiirisa confidence aan galay su-aasha weydiisaciga weydiina waxaa sheegtaa abtiga walaashiis oo ahbareerta ahayn maxay ku tahay haa marka commentka idin kuu soo jeedasi su-aashaas idinkaa iskale su-aashaeda ugu horeysa ku weydiinayaa marka anigaa bilaabay maadaama muuqaalka u dambeeyey aad adiga bilaawday marka waa dhaarsanahay su-aasheeda ugu horeysa waxay ku leedahay su-aasheeda ugu horeyso waxay ku leedahay waxaad sheegtaa wax aan tukanin salaadan ay ka tegin wax aanan tukanin salaadan ay ka tegin waxaad sheegtaa wax aan tukanin wax aanan tukanin salaadan ay ka tegin daawadayaal maanta waa liisayaa run ahaantii qoraacaanaaaaay wax aanan tukanin salaadan ay ka tegin baalka tukuteeldogaale mmaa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 a
ان وات از كول ديقه ديقه صلاه كسوتاي وحال لما مركز سد صلاه حلي مو قيل يا موقته لكن سن ديق ظهر قيلنا حق عرفت ويجران لكن مهمه حوا ديقه وين متكد لك صلاه ديقه حافظ انه جو ظهر ما قيل يعني سؤال شيء ذا كواد حق لهي اوكي وحا شيكتا وحير مركو يري هي قاون مركو وين هي ايت وحير مركو يري هي قاون مركو يري هي مركو وين ازي ورا متنجي شيكه وطمان وحا وحا واي دا اهان تيس مركو يري هي سايد وديري هي مركو دا اهان وين هذا وحاس سايد وقابين هي دقهانك هذا صح؟ ها وين وحول بدأ إليه وقتها. مركو يري هاي وحاس معاه سمادية الجرو وديري. سبي هاي ها مركو ده شو سبي هاي وديري. إيه. كسيه هنا وتقوه وقامنيا. معنا مركا أنتو ديرا مكيرانيا. ها وقامنيا وقامنيا. مس مركو ديرا أنتو ليك ها ومسنافين. ما. إيه. كلا سالي. سالح ودا فيري وحمركو عسبي هاي تصالح. وحمركو عسبي هاي. وحمركو عسبي هاي. waxa uu ku cusub yahay oo yar yahay daahan oo yar yahay oo cusub yahay saayid u dheer yahay markuu cusub yahay mise markuu cusub yahay yar yahay markuu cusub yahay oo daahan oo yar yahay markuu cusub yahay samaan ka soo dhalanaya cusub baa ifaan daahan lak markuu weynaado la isticmaalo la isticmaalo la isticmaalo si gaabanaya fuck astaghfirullah mata qaan okay I know waa qalin ka baratay khalad waay قالين جوارت بنسل كا خلاص دواي من كيلو قرأت كيسة خلاص دواي سقيا أوكي قالين كبنسل كا أوكي سمعنا منو مركل استعمال وسي جابنا يا I know this أختك وش عدا هيك هيك جرين دين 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 أختي قبل ما شو معاها
oo ku sheegay qaniga tusaale kaga dhigay haa shee su'aashay uu gaadi nil nil laakiin su'aashaydu waxa waa xigta I think tan waa garan kartaa su'aal la weydiinayo inaan garanayo ogey waxaad sheegtaa hal wado ayaa jirta hal wado ay gaarida maraan gaarida macnaha hal dhinac ay maraan hal dhinac bas waya wadadan waxaa tahay traffic darawal kale ayaa marka wadada wadadii qaldanayd ee gaarida ka soo horjeeday ayuu soo maray ninkii traffic aan ninku xun uusan dhihin sabab igu celi su'aash hal wada ayaa jirta marka misa ku wacan marka ku macan hal wada ayaa jirta gaarida maraan ma akhristaa su'aash waa akhristaa hal wada ayaa jirta ee gaarida maraan hal dhinac bas u jeedaan traffic ayaa taagan waxa ka soo baxay malee waa hal dhinac bas u tala galay kuun side hada wadadan geeskeena hal side baa dhinac bas waaye traffic ayaa taagan marka marka darawal kale marka wadada dhinac qaldaneed gaarida opposite ku kasoo socday oo kasoo socday ninkii traffic aan ninkana waxa muusan dhihin sabab darawal ku lugeynay alaaba ka jaa okay su'aal ka jawaab still waa geesaha mar mar ku waxa sheegtaa su'aal aan weliga ha ugu jawaabi karin bro I know this su'aashu si walba lagu weydiiyey mar walba lagu weydiiyey su'aashan ha ma ka jawaabi kartid ha ma leh jawaab ah waan garanayaa I swear to god cameraman zoom in I'm winning ما تقاند هز دالين ما ما حاجات دوت ما لها انت ما انت دمان يا كبيب I should know this ها بس اود جاوي كرتا مانو ها ما بقى جاوي كرتا ها ما له يا ها ما له ها ما بقى جاوي كرتا عشان ها هاي I know waxa waaye qofka markuu jiifo oo dhaho ma jibtaa waa garanaya haddaa dhaho I mean it god one one su'aasheeda kale waxay ku leedahay su'aasheeda kale waxay ku leedahay haa nin baa salaada maqrib tukanaya rakacadii saddexaad u marayaa nin baa salaada maqrib tukanaya rakacadii saddexaad ayuu marayaa kadibna asagoo sujuudsan sujuuda ugu dambeysa ku jira marka qofku sujuudsan lugiisa saamaya maftahay ayaa soo agmaray ayaa lugtiisa ka leefa marka ninkaa salaada maka jirta masan ka jawi su'aashi igu celi nin baa salaad maqrib tukanaya rakacadii saddexaad uu maray uu sujuudsanaa marka markuu sujuudsan qofka lugiisa saamaysa maaha ayaa agmara ninka lugtiisuu leefay ninkaas salaadiisa ma ka jabtay mise ma ka jabin maka jabin sow dhameeya rakcada saddexaad maraya weli war kucsaya ninka mu dhameeyn salaad rukuuc ma maraya mise sujuud manaa uu sujuudsan yahay weli salaad mu salaada rukuuc ay ku egtay maya maya no qash ma raadinaysaa bro kan iga dhig kan iga dhig ma kasaayi okay ma kasaysid maana save time jawaabteeda waxaa waaye waxaan ku yidhi eyga markuu ninka agmaraa lugtiisuu leefay marka eyga lugtiisuu leefay ninka lugtiisa ma ahan snapchat ay mashquul ka jawaabi lahaa su'aashaa saddexaad waxaa ka sheeg ay fudayd waa tan daawadaal waa arta gameka waa kulul yahay adiga markii su'aasha qof la weydiiyo pos dheh ka jawaab waxaa jaraa maalin walbo waxaa jaraa tinta ka hadlaya timaha waxaa jaraa timaha maalin walbo garkeygana ma taabto garkeygana sidiisu ahaadaa maalin kasta tinta waa jaraa garkeygana sidiisa ma dhaafo waa garanaya sugya waxaan jaraa tinteeda waxaan jaraa tinta maalin walba garkeygana sidiisa ma dhaafo haddii garka maada jarin tinta waaye garka hadda garka kama waay maano garka naftiisa tin waay tinta waa jaraa maalin walba haye intaana ma dhaafo haddii macnaha garka meesha maarata tinta ka bixi garka kan kan meeshaas ma dhaafadee tinta garka intaan ma dhaafto sugyaa
حاتري وحان جراتينتا يا معلم والبا معلم والبا اي قركي تنتي سنين تاس مدافت هذه تنت اجت تنت قرك ما هذه تنت قرك معلم والبا جراتينتا قرك انت اسم مدافت ورجع لي هذا سؤال هذا والله سؤال اساس تنت قرك معلم والبا جرا انت مدافت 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 انت دان كسر وقتي انا وصعب معني وقرني عليك هو إيجو ما قرنيس هاي شيك وتم جراتي ودمي تم جرا ما نور بقدر وكر كجرا تنت تكر كجرا ما نور والبا تنتي سنين تسمع دافت أنا شاك إيجا يو كان دلوقتي سولف فيس ها the same thing ويلي ويلي ون ون أنا أوكي أشي تي ودمي اسمع كريم نام سميت كلا قدر سنا تي ودمي سوا كده كنا أوكي تي ودمي سوا مارك سوا عشان أيهدا أيهدا هويو يدك قوده أي ده شيء قوده أي ده شيء نيك أوقبو نيك أوقبو نيك ما نيك القوا محو كوي هاي يقول علي أيهدي فيرا أنا مركود مش هكوي علنا أيهدا هويو سك استجي take your time أيهدي هويو سك سك أجلس أيهدا هويو هو يدك قوده أي ده شيء نيك القوا محو كوي هاي أوه أوه سك كوي هاي نيك دواي أوه أوه اوكي يجري استنى ما قرني سوا كان يا تان لاست سؤال حتى قلت ده كدري ازي سوا شو سمعت ها حتى كان اللي كا قفت وكابدي افري دي وكابدي ذاتس نو نو افري دي مبدي اتس نورمال والله سوا شو اتكدب ودينا والله ابو السلام عليكم سوا شو دم بيسوا نو او ماي جيرني كبا سافيري اوكي شي حاوينا مره ولا بوح لا سو قاده ها حاوينا مره ولا بوح لا سو قاده وحكي قاعدة مو وين أنا سنتك سنتك ما يا يقول علي محاولين هذا مرة بروح لقى قاطه مرة بروح لقى قاطه مو وين هذا مسوب بطع مو وين هذا محاولين هذا مركي وحكي استلقى قاطه نو محاولين هذا مركز توح لقى قاضه محاولين هذا مركز توح لقى قاضه فكر يا سكري واحد كل وكيل مركز مركز وح لقى سوق قاضي محاولين محاولين هذا مر وربو وح لقى سوق قاضه I don't know good Oh my! I win! After also my video again, what can I do? It's gonna get really good. Vincent, this question goes to the director. What becomes bigger whenever something is taken away? It becomes bigger. What gets bigger when more is taken away? What becomes bigger when more is taken away? Anyways, that was the end. What are you talking about? What did I say? The whole. Shimo. Ah. Mono tam chang. Anyways, that was the end. What are you talking about? Nick Odega ha. Wow, imamazi. And ha. Me igu bediyay. waa aragtaan oo faraxsan yahay marka hadaad rabtid barnaamijkan oo aan xilaalayaash inaan soo badino in muxuu aha nala soo wadaag hana hilmaamin inuu dadu xajir marka mid kale jirto hadaad rabtid inaad ka qayb qaadatid aad awooddo inaad ila tartanto miiskan waa diyaar ninkan waa kaliya xiniina magaca hoos ku soo qor abtilaa jirto imagine 70% oo daawatada not subscribe Soomaali mo okay daawadaal aad u maasanta ilaa inta aad soo gaartay في أمان الله. إيميشا. سكدي معي تلفون.